asxaabtay waan idin salaamayaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku suurbaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyay kamaldaarka aanu soo qaadan doonaa war maxaa laga yiri ciyaarihii xalay dhacay cidii Barcelona ahaa iyo koox ilmeed noqday yaa maradu ka dhacday iyo waxaanu soo qaadan doonaa waxyaabihii laka laga yiri Manchester United inuu la ceebaystay Lukaku. Waxaan kaloo eegi doonaa derbiyada caawa jira. Jurgen Klopp wuxuu leeyahay intaan Barcelona soo joogay, intaan Liverpool joogay, gruubka lay geliyay hore laguma gelin buu leeyahay. Adigu waa ka yaaban yahay caawana Milan bay la ciyaarayaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa ciyaarta Inter iyo Real Madrid iyo waliba waxaan u eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan City iyo ciyaaraha kale dhacaya. Waxaan u eegi doonaa waxyaabaha ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga, warbixinada maanta laga leeyahay maqaarka, maxyaabihii xal laga yiri ciyaaraha iyo arrimo kale. Waxaan soo qaadan doonaa asxaabtay noo imaamad subscribe ka noo saar ku channel ku xuswaal kugu jiray share tilaa ku sii dhigaan saaxiibkii ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenu waxaa ka qayb qaadanaya Ask.com macmiil. Haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, waliba qiimo macquul ah ku sarow shirkadda Ask.com oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Baladweyn, Jawhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo websiteka www.ask.com. ka dhigo Ask.com wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaalo, bal ciyaarihii baan eegi doonaa runtii iyadoo caawara lagu wado in Champions League dib u soo laabto. Mar kale xalay waa la ciyaaray oo xalay wixii dhacay waa la ogaa. Barcelona Manchester maradu ka dhacday, Chelsea ceshatay marada oo yacni guuleysatay, iyo Juventus oo qudhiida shushka iska qaaday. Maxay la tan Ronaldo ku baxay xalay guul weyn bay gaareen. Ibrahimovic ayaa caawa ka maqnaanaya AC Milan. Waryahay waayeelka ayaa qay, waayeelisna waa iska dhib badan yahay qay, waxa weeyaan caafimaad joogta ma qabo oo ku ciyaari karo. Zlatan todobaadka kan ayuu gool dhalin, laakiin ciyaartan caawa ka maqnaanaya markay Milan iyo ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Rossoneri iyo Milan caawa ciyaaraha jiri doona bay qayb ka yihiin runtiyo. Ciyaarta waxay soo gali doontaa 10 kaabinimo xilli, sidoo kale ay Atletico Madrid iyo Porto gruubka ku jira 10 kaabinimo ay soo gali doonaan. Hatta Paris Germany iyo Club Brugge waa 10 kaabinimo. Manchester City RB Leipzig iyana waa 10 kaabinimo. Sidii xalay oo kale ciyaaraha yacni 7 fiidnimo badankooda lama heli doono. Si lamida waxaa jiri doonta Basiktas iyo Borussia Dortmund, yacni ilma yar unbaa caawa la hormariyay mooyaane. Ciyaaraha shubka gadaal loo dhigtay micnaha ciyaaraha waaweynka kor gadaal baa loo dhigtay 10 kaabin baa la geeyay. Si lamida Inter Milan iyo Real Madrid xataa waxay soo galiyeen 10 kaabinimo. Marka caawa ciyaaraha ugu adagba gadaal lay jiraan. Nimanka Manchester loo imaamaday waxay ka gaartay armaxa saacad horna la keenayay ka gaartay micnaha. Maxay leh dadku soo jeeda ciyaalka iyo dadkii soo jeeda marada looga riday cilihii. Waxay yiraahdeen war waxaan noo dhaantay inaan habeenka kuba ciyaarno oo ugu yaraan dad badan nama akhi lahayn bay leeyihiin. Waryaha xal cilihii marada ka dhacday. Marka caawa ciyaaruhu waa wada 10 kaabinimo runtii. Marka Milan Ibrahimovic bay waayi doontaa runtii. Liverpool safkeeda ugu fiicani bay haystaa. Liverpool iyo AC Milan ayaa horey laba jeer ugu kulmay tartanka Yurub, labada jeerba waxay ahaayeen final waana Champions League. Mar Liverpool ayaa 3-2 ku adkaatay rigoorayaal 2-5 waana comeback ugu weynaa ee Liverpool sameysay markii 3 Milan ay ku hormartay. Crespo wacdareeyay iyo Maldini hoggaanku qabteen kadib yimaadeen Liverpool min Vladimir Smeiser iyo Alonso iyo Gerrard ilaa mar dambe Shevchenko iyo Kastertaimki birtu bunuug la dhaco. Xataa mar dambe rigooryaal looga adkaaday AC Milan 2-5 midaas dhacday. Finalka xigana wuxuu dhacay 2007 markii Milan ay ka aarsatay finalkii ka dhacay Athens. Labada final anigu maba ilaababa, waa laba final oo runtii qiimo weyn lahaa. Midda kalena ciyaarta tan ee caawa labadan koox ciyaarayaan, Milan ayaantan waa ka jaban tahay xuddeedu markay la ciyaarayso kooxda Ingiriiska. Liverpool qudheedu markay bariyaan la ciyaarayso kooxda Tottenham waxa taa waa laga yaaban yahay. Inkastoo Liverpool ayaad kaati 6 kamid 7 ciyaar ugu horeeyay gurigooda kula ciyaareen kooxaha Tottenham ka socda, hal jeerna looga badiyay gurigooda kaliya. Laakiin hadda Liverpool gurigooda ay kaga badinayeen kooxaha Tottenham. Fiiri 2 ciyaar ugu dambeeyay ay gurigooda kula ciyaareen kooxda Tottenham, Napoli ayay gool iyo gool la galeen 2019kii, halka sidoo kale guuldare kaga soo gaartay gurigooda 2019 kooxda kubadda cagta Atalanta. Marka ayaantan Liverpool Anfield sheedii baa lagu haystaa iyo kooxaha Tottenham waxay ugu qaban laayeen. Inkastoo markii hore ka fiicnaan jiray markii gurigooda kula ciyaarayaan Tottenham, aw Milan baa ku soo hartay iyana qudhooda hal mar bay adkaatay Milan 13kii la ciyaar la soo dhaafay la ciyaareen kooxda Ingiriiska ah. Milan 8 jeer ayaa la garaacay, 4 jeerna baraje bay gashay. Marka Milan hal jeer un bay adkaatay 13kii ciyaar ugu dambeeyay kooxaha Ingiriiska la ciyaareen, waana rekoor ku cabsi gelinaya is leedahay armaaba caawa Milan hadan lagu kala baxaba. Mid ka Liverpool waa awood kamida Milan ay la socdo. Liverpool waa mid kamida kooxaha ugu awooda badan waayadan tartankan. Fiiri Liverpool waxa kaliya ay ahayd kooxda guulaha ugu badan ka gaartay Champions League, kaliya laba koox baa ka fiican mooyaane.
tani xil ciyaareedka 2018 laba koox bisba Liverpool kaga guul badan Champions League Liverpool waxay adkaatay 25 ciyaarood Champions League tan iyo xilliga ka halka Manchester United ka tisdun iyo Man City United ka tisdun jeer labada koox mooyaanay Liverpool waa kooxda saddexaad ugu guulaha badan weeyaan Champions League tan iyo 2018 hadda waxa ugu goolasha badan Champions League Liverpool waxay dhalisay 6 gool tan iyo markaas halka Bayern Munich 100 milyan gool ay dhalisay 6 gool waxa dhariyay kooxda kubada cagta ee Manchester City marka Liverpool waa kuwa waxba laga qaban kari wayaan marka caawu ciyaarta isha lagu hayaayo Milan iyo Liverpool waligood ba laba final laba ciyaar bay ciyaareen labaduba final bay ahaayeen group in la labadan lagu arko waa waxaan hor u dhicin mid kale ciyaaraha caawu jir waxa kamida City oo inuu ciyaareysa xilliga 10 ka habeenimo City waxay la ciyaari doontaa kooxda kubada cagta ee RB Leipzig oo Germany grupka ugu dhisu waa shub De Bruyne iyo Foden ayaa la filayaa ciyaartani qayb ka noqdaan oo dhaawac ay ka soo laabtaan runtii. Hadaba ogow Manchester City ayaa waxa ay la ciyaareysaa markii ugu horeysay kooxda RB Leipzig tartanka Europe balse Guardiola kooxdiisu ayaa wada badisay dhamaan 4 ciyaarood ee ay la ciyaareen kooxda Jarmalka sanadkii la soo dhaafay Champions League. Laba jeer waxay garaaceen kooxda Borussia Dortmund, labana waxay garaaceen kooxda Borussia Mönchengladbach. Haddaba City marka uu Jarmalka aad bay u haystaan mid kale Guardiola kooxdiisu waa unbeaten 17 ciyaar la soo dhaafay group stage ka Champions League ama kulmada groupku Man City waa unbeaten 17 ciyaar ugu dambeeyay 13 bay adkaatay 4 jeerna barajay bay gashay markii ugu dambeeyay City groupka lagu garaaco waxay ahayd September 2018 Lyon baana ka adkaatay ogowna City ayaa adkaatay 49 ciyaarood oo kamida 9 ciyaar oo Man City ciyaar Champions League waxay adkaatay 49 ciyaarood waxay noqon doonaan kooxdii labaad ugu dhaqsiyaha badneed ee taariikhda konton gool ku gaarta si dhaqsiya kadib Real Madrid oo noqotay kooxdii ugu dhaqsiyaha badneed konton gool ku gaarta Champions League markii ay ciyaartay 88 ciyaarood sanadii 2003 marka Man Cityna 9 ciyaar bay ciyaareen durba 49 gool bay haystaan hadii ay caaw badiyaan konton gool bay ku gaarayaan 92 ciyaarood marka Man City waxay ka mid noqonayaan kooxaha si dhaqsi ku gaaray guulaha weyn ee Champions League grupka waxaa ku jira Paris Saint-Germain waa nimanka sanadka laga cabsanaayo waana markii ugu horeysay ay wada ciyaari doonaan weerarka caanka ah Messi, Mbappe iyo Neymar laakiin Pochettino kula tashanayo waa ama Mbappe marka qaar waxa la leeyahay Messi xulku ka yimaado no waraa uga ciyaarsi inagu waxaan aad ugu hamuun qabnaa inaan aragno weerarka ka waxaan soo aragnay weerarkii caanka ee BBC ee Benzema, Bale iyo Ronaldo iyo MSN baan soo aragnay Messi, Neymar iyo Suarez waxaan u baahanahay inaan aragno weerarkan cusub ee ay saddexda nin ka kooban yaa inaan caaw aragnaa baan doonayna kolay Messi waxa weeyaan inkastoo markii mar dhaweeyd Faransiisku ka ciyaaray Messi waxa weeyaan meel uu ka yaani lug iyo qajajac adug la gelinayo lug weyn adaba taalay micna Messi markuu wuxuu leeyahay waxaan ka soo dabordayay maxay tahay horeelka Faransiisku wada physical ma ogtahay horta Messi physical waa dhaxmaraya waa garanaya maxay la kubada America laga ciyaaraa waa kubad xuquuq ku dhisan marka inkastoo la faal iska garaacaya Faransiiska waxaan si leeyahay Messi jambiligu markuu ciyaaray uu banigiisu jidnaan doonaa bal u fiirsa jambiligu dad caafimaad qaba soo aado oo caafimaad qabo lala ciyaari kara soo aado ma ahan horyaalka beerleyda ma ahan dad la wada shub xoog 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 leed arkay ismaanta dhamaahan iyo lafal isku dhufanayo lafal la garaacayo yaa marka jambiligu dad caafimaad qaba ciyaara marka liig caadil uu noqonaa caawado kale waa shaqooyinka odaga caawado kale shaqooyinka jiro marka waan arki doonaa kulay odaga iyo caawa cidaha siday mataqana jaanta isu loo qaadaan oo ay teembada u saxaan ee weerar ee Paris Saint-Germain hadaba Paris Saint-Germain marka caawa ciyaarta waa ciyaaraya rutiyo gruubka ka bayna ku jiraan oo City bay ku gruub yihiin oo City ciyaarta labaad baysa tahay yaa marka ogow bishi baan adkaan saddexdi ciyaar la soo dhaafay Champions League ay ciyaareen labadan kooxood sanadkii la soo dhaafay kulmeen Barcelona ayaa adkaaday labadii ciyaarood hore Messi ayaa bilaabay weeyisa Champions League koox aan u ahayn Barcelona ciyaaraya muddo dheer kadib waxaanu Messi ugu guuleystay Champions League 4 jeer dooniya sanadkan inuu ku guuleysto markii si shanaad ciyaarta kale caaw adagna waa Real Madrid iyo Inter Milan waa mid ka mid ah ciyaaraha ugu xiisaha badan ee aan habeenkan sugeyno in waxay soo gali doonta 10 ka habeenimo waa sanadkii labaad oo isku xiga oo Champions League ay ku kulmayaan Inter Milan iyo Real Madrid sanadkii la soo dhaafay labadan kooxood group stage ay ku kulmeen labadii ciyaaroodba home iyo away ba waxa adkaatay kooxda Spanishka ee Real 5-2 ayaa lagu garaacay Inter celcelis ahaan waliba Inter ayaa laga badinayay oo guldaray soo gaaray 5 ciyaar ugu dambeeyay 4 jeer oo kamida markay la ciyaarayaan Real Madrid sidoo kale waxa ay been ku tahay macallinkii hore ee Milan Carlo Ancelotti ayaa ka hor imaan doona kooxda soo dagaal jireen ee Inter Milan hadaba macallinka Simone Inzaghi hadda Inter wata ayaa ka hor imaanaya Carlo Ancelotti labadii jeer ee hore ee Simone Inzaghi uu ka hor imaaday Ancelotti labadii jeerba waxa looga badiyay min 2 gol iyo golo waxa ugu badinayay ninkan Ancelotti ah wuxuu caaw noqonayaa kulankii Benzema hadduu caaw ciyaartan ciyaar weyn ba tahay 17 sano xiriir ah ayuu Benzema ka soo muuqan doonaa Champions League
Frenchmanka ayaa u baahan hal gool si uu caawo kaga saarmaro Raul Gonzalez oo ah ninka afraad ugu goolasha badan taariikhda Champions League. Labadooda waxay haystaan iminka 71 gool. Inta waa Champions League matkana caawo ciyaaraha dhacaya wayaane caawo marka gambar bay leedahay. Real iyo Inter ciyaar waa dhaaftay. City laakiin arbic ar yahay waa ciyaar kale iyo qudhuudu ka tag xataa fiiri Liverpool iyo AC Milan Paris Germany xataa gankabiirka ciyaaraha caawa Liverpool iyo Milan maqaarka la weyn marka caawa wada cimaamad weeyaan ciyaaraha dhan xalina waa kaayo Champions League nimankii Barcelona waa tii laga badi runtiyo Gerard Piqué waa hadlay Gerard xali waa yaabay markale ayaa Barcelona 3 gool laga dhaliyay ya 3 gool waxa lagu fardhiyay mar waxaas uu koox ka maraacin waa riyahi Barcelona cimaamad malahan ya wanoo ku sheegay haddaad rabtid inaad waalato kooxdaas oo ku waalaysa sanadahan Barcelona 4 sano soo socda hata ma toosayso ugu yaraan Barcelona 2025 waa cimri waa cimri ya geel awu markuu dhalleeyo markay baash fiicnaan doonto wiiliga ma lagu dhimiya hooyo markaad ka weyn sheegad markaad isruwaal iso gad hooyo caadi waa iyo shaar iso gad markaad tiraado hooyo anigu diyaarad iso gad habarta maad waale madax ciirmad ka soo bixine ma waale habarta waa lagu soo tacbiitir beelay maskiin wax ma haysato adiga wixii lagu cuno cunada waxa dhunta marneysa wax laga soo mareed ogeynba marka waxa leena diyaarada raba diyaarad ma khaba karto marka marxaliimo wax ma khaba karto surwaal iyo socod wax la fahmi karo iyo shaar laakin diyaarada raba war ma galay midas marka waxa lagu leeyahay mudqana ha diyaarad marta ha hooyo diyaarada raba haye geel uu markuu dhalo aad diyaar lagu gadaal u dhaamicna geel oo madhuuya marka geel oo dir ugu gaar sheegtay geel kula gaarto wax soo dhow ma aha macna waa mustaqbal waxa waa geel oo markuu dhalo waa sheeko aan soo dhigin ma macna marka Barcelona geel oo markuu dhalay fiicnaan kartaa mooyaan ee Barca ayaantan fiican mala arkay kowde ama madax dagsi ka doono ama Messiga isku boojay xalay shaqul gaal weyn la ciyaaray jawaana lagu shubiray mujeeda nasiib ay ku leedahay dib isdhex laga dhali macna Levanti ilaa Brian Vinicius simcna nimankan wali daadahay ku jiraan nimankan 3 sano soo aadan waa nolol bay baranayaan maashan ciyaarto lagu ma hayo marka Barcelona xal waa tii la garaacay Gerard Piqué wuxuu leeyahay Bayern aan xal erno xur Bayern aad wuxuu badnaad buu leeyahay runtii ya dhamaadkiina inaguna meesha arun leen ka soo buuxinay macna waruntis maash waa arrooda xal diqyarka kulaha kooxda koox ilmaad waa kooxda waa ilmowday ilmo kulaha damir kulaha yusuf iyo iyo kuwa kale ayuu maashu tawbruu kaaray marka jeedad wuxuu leeyahay kuwaas igoo xoog badan ayaga anagina waxaan arkaynay dhamaadkii ciyaarta in garoonka tawbruu ilmo badan lagu soo ilmo badan maasha ilmowdo baan arkay uu leeyahay ilmo badan la keenay Barcelona xaalad xataa hal shoot oo target waa sameyn weysay ya maasha madax dagsi mayal walaa Barcelona in hal shoot oo target xataa ka sameyn weeyso ciyaar 90 daqiiqo jamiyo ay ciyaareyso waa markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2003 mid kale Sergio Roberto waa lagu ooriyay xalay jamaahirta ku ooriyay waxaana difaacay ciyaartoyga Gerard Piqué wuxuu leeyahay Sergio Roberto runtii inaad ku oorisaan waad dhaawacdeen buulay ciyaartoygu maxay yeelay dadka qaar waxaan haysiinaya in ninkan ciyaarihan garab aanu ahayn oo isagu yahay ciyaarihan qadhe ninkan marka weerarka uu cabdiyoonay mooyane maxaad ku haysteen amal yaani waxay leeyihiin warkan waxa ma ahayn markii la bedelay aad bay taageerash ugu ooriyay ninka marka ninkan maxaa ku haysteen u leeyahay ninkan weeriyahan ma ahane ninkan dadal ka tahay inuu wax raadiyo gol raadiyo mid kale Barcelona in ciyaarta kuwad laga badiyo Champions League markii uu reesay 1997 markaas Newcastle ayaa 3-2 ku dhufatay ogowna marka Barca Bayern Munich ku gruub tahayna Barcelona Champions League waxa hari jirtay oo gruubki ku hari jirtay wararka doona sanadkan waxa dhaca Bayern Munich 19 gol ay ka dhalisay labadii ciyaar la soo dhaafay Barcelona ciyaareen still Barca Allianz Arena u dhiman lagu yirmeecna ya ilaah waxa la weeriyay labadii ciyaar ugu dambeeyay nimanka 19 gol lagu fardhiyay still ma lagu ciyaarin Allianz Arena waa dhiman yahay xalay kam nuubay ahayd still Arena dhimane walla wara jiri doono ya walla wara jiri doono ya ilaahay markii arbayer mujina Arsenal wuxuu ku haysi ee hadda Barca ku haysa micna nimanka Arsenal dhibeen Arsenal jibli waka maqantay nimanka dirtooda ugu maqantay maxay la di Arsenal timaada nimanka ku fardhinay wan lagu aadinaya marka wixii Arsenal ay ku haysi Bayern Munich hadda Barcelona lagu haya yaani waa laga hor imaanay lagu fardhinaya uba mid kale ninka Lewandowski oo weeriyan banaankiisa ku dhacay tan 2019 waa hadaanu eegno ciyaarahanada goolasha ugu badan ka dhaliyay tartamada dhanshanta lagu qaar dirub waa tan 2019 ah 100 milyan gool dhaliyay wareenuhu ninka bin aadam ah miya 2019 la hadal urumaca 100 milyan gool dhaliyay Lewandowski waxa ku sii xigay Mbappe 36 dhaliyay Ronaldo 36 dhaliyay Haaland 33 dhaliyay Messi 33 gool dhaliyay 69 dhaliyay raade wareenuhu ninka kan waa waxan wax laga qaban karin ka hor Lewandowski 18 xil ciyaareed isku xiga ayna Bayern Munich ciyaarta kuwad gool ku furaneysa Champions League waxana ay ku badinayaan 45 gool iyo 2 gool
cidii Manchesterna xali waa ka maradu ka dhacday weeriyahanka kan waa cibaysteen United weeriyahankan reer Mareykan ee Jordan Bevok waa ninkii xal kubad inta uu baastilan gadino ninkan markii kubada laagtii ugu dambeeyay ciyaartu ka dhalay United yaa maxaa dhacay oo saaxiibadiisu samayay ma taqaana saaxiibadiisu way ogaayeen ninkan uu goolka dhalin doono isagoo aan wali shabaq dhexdhiga kubadu ay dabaldag sii bilaabay macnaa xaaladii ku dhacday Manchester ninka kubad markuu qaadanayay oo goolka guusha dhalinayay intuusan dhalin onon tuurin ciyaartu garoonka soo galeenba macnaa way ogaayeen ma taqaan ninka inuu goolka dhalayo Chelsea waa kuwii xal inuu badiyay Keylor Navas waxa uu kaliya ayaa ka fiican ninka la yiraahdo Edward Mendy kaasoo 11 ciyaarood ay ku qaadatay inuu 10 ciyaarood shabaqiisa ku laashto Edward Mendy waa goolhaya labaad ugu fiican Champions League kadib markii laga tago Keylor Navas 13 kulan ayuu Champions League ciyaaray ninka kan oo Chelsea uu ciyaaray 10 ciyaar ayuu shabaqiisa laashtay 3 gool bisa laga dhaliyay waraakan muxuu yahay niyo oo haddii 13 kulan ninka ciyaar 3 gool bisa laga dhaliyay waraanu ninka wanaag caadi ma aha 10 kulan uu shabaqiisa laashtay kaliya waxa ka fiican Navas oo 10 ciyaar ay ku qaadatay in yani 12 kulan ay ku qaadatay inuu 10 ciyaar shabaqiisa ku laashto kan waa weyn xun caadi ahayn ba isna waa ninka laad ugu fiican 13 buu ciyaaray 10 buu shabaqiisa laashtay 3 gool baan laga dhaliyay Chelsea markaan idin lahaa gacan badbaadi ku jirtaa waa ka mid kale intuu Thomas Tuchel kooxdu jooga Chelsea Lukaku ayaa ciyaarayaan goolasha ugu badan ku dhaliyay Stamford Bridge oo yaani laba gool buu hadda ku sii maraya mid kale Chelsea waa koox difaac ka khatar badan tan iyo markii Tuchel uu kooxda Chelsea yimaaday Yurub markaad fiiriso kooxa ugu kharashidka badan Chelsea baa u horeysa 32 kulan bishii qadii laashatay Manchester United 16 Sevilla iyo Monaco 15 Lille iyo United 14 فيري الدفاع عبد العزيز اللي حتى ما هو دفاع لا يعني لجع بوري له معنا حتى دفاعي في عن ما نسوق هذا تو برهان ثاني من كوخده جيرسي بعدنا وكوخده يورب ودفاع دفاع عشان في عن ويان ايش بقول يقول عشان بدن ugu dambeeyti xajus ayuu xal weyn adkaatay saddex gool Juventus ay dhaliso qaybkooda ciyaarta wa markii ugu horeysay tan 2012 shoshow bah Juventus waska qaaday shushki Cristiano Ronaldo intaana waa ciyaari xal ciyaari wararka hadaan kabti karinta ka dhahna ee maxalli yiri ciyaari xalay Ole Gunnar Solskjaer waxa leeyahay waxa looga digaya in markal uu ku ciyaaro Champions League oo hadana gruubku ku haro oo ibaal risaas kudhan san isku dhan baal marada ka dhacday haddana ma group stage ka tu hararta oo xataa wareega dadka weyn ee ciyaari lahaayeen aadan gaari doonin mid kale jabaahirta kooxda kubada cagta ee Man United ayaa aad ugu caruuday in Ronaldo lagu bedelay Jesse Lingard armaha banooniga khalad laga galay bay leeyihiin waxay leeyihiin Solskjaer tawbara ma aan bay leeyihiin jabaahirtu mid baa wuxuu leeyahay waa bedelkii ugu xumaa history banooniga ku arkayo Lingard ayaa bax aan soo gala kulaha Ronaldo la bedelaya kulaha mid kalena wuxuu leeyahay Lingard ayaa Ronaldo lagu soo bedelay kadib Lingard ciyaartu wuxuu ku soo gogoway inuu goolka caawiyo Young Boys mid kalena wuxuu leeyahay Manchester xal waxay doonaysay inay adkaato laakiin Ole Gunnar Solskjaer ayaa intu Ronaldo bedelay Lingard soo geliyay hadiiba ninkan yaani aan lagu arkaynin qaladkiisa xalay uu sameeyay wuligina lama arkay ninka hadii hadda wax laga qabo waayo wulid wax laga qabanayo baa leeyahay runtii ninkan hadii hadda lagu fahmi waayo uu leeyahay taageerahan inuusan tawbaro fiican ahayn wuligina ma fahmi doontaan mid kalena wuxuu leeyahay intaadan caawa seexan oo sariirta fuulin marka ciyaar lama tuu ka hadlaya intaadan jiifan kulaha caawa xasuuso in Ole Gunnar Solskjaer intuu Bruno iyo Cristiano Ronaldo intuu ciyaarta ka saaray Jesse Lingard imaad soo gali adduunta ku hartu waxas Matic kulaha oo waayo noqdo ayaan taas sidoo raayeen iyo Jesse Lingard oo iska West Ham leeyahay ar banooniga kan Manchester tawbar baasha kuma hayaan marada ka dhacday ninka ka mid kale Ronaldo xal wuxuu gaaray kulankiisi 177 ee Champions League wuxuuna sidoo ku bareejiyay ciyaartooga ee karka siyaas wuxuuna noqday ninka yaani ugu safashada badan ayuu kulan u biiray ninka ka taariikhda Champions League isaga Ronaldo waa kan ugu goolasho badan Champions League 16 sano xigta inuu Champions League gool ka dhalinayo hadda Rio Ferdinand wuxuu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer joog buu leeyahay hadii sanadkan Man United koob u qaadi weeyso waa lagu ceerinaya kadib gool daradii xalay mid kale Joe Cole oo la ciyaaray kooxda Chelsea wuxuu leeyahay ayaa amaan ugu qubayay Lukaku leeyahay Lukaku waa dhameystiray dhow goolasha ugu fiican buu leeyahay Yurub sidoo kale wuxuu leeyahay waa dila goolka hortiisa waxaan sanadkan qiyaasay leeyahay Lukaku inuu noqon doono ciyaariyahanka ugu goolasha badan buu leeyahay Champions League mid kale Ricardo Isaacson Leite kaaka laacibkii hore AC Milan ee Brazilianku ayaa Lukaku ku tilmaamay inuu yahay weeriyahanka number 1 ugu fiican adduunka kaaka ayaana sheegay Lukaku inuu soo xasuusiyo laacibkii hore kooxda Inter Milan ee Brazil Adriano Darbeweyne Lukaku ayaa 4 gol soo dhaliyay Inter Milan xagee la soo dhaafay Serie A ka caawiyay Inter Milan haddana durba Inter Chelsea 4 gol buu leeyahay kaaka wuxuu leeyahay ninkan waa mid ka mid ah weeriyahanada ugu fiican waxaanu sheegay in Milan sanadkan ay tahay inay ku guuleystaan Serie A oo kooxdiisa hore ah Adriano ayaa 67 gol soo dhaliyay Inter Milan 2 sano uu San Siro ka soo joogay wuxuu leeyahay kaaka Lukaku waa number 1 buur weeriyahanada ugu fiican dunida waliba wuxuu leeyahay waa sidii awoodi xogeed buu leeyahay ninkii Adriano ahaa mid kale Man City waxa la sheegay inaanu marna heli doonin Harry Kane Tottenham waxa uu diyaarinaysaa ninkan isku ka siixdo heshiiskaas oo lagu xiri doono shuruud lacag aad u badan marka waxa la leeyahay Man City way ka talabixdo gabi ahaanba in Kane ay raadiso sanadka marba ay ku dhawaadeen marka waxa la leeyahay Man City riyada ku aadanayd in Kane ay kooxdu ku soo daraan waa waxan suurtagal ahayn
in man city isku daydo markala sanad lagu laatay ninka inay doonato oo waxan suurtagalayn baa lagu leeyahay liverpool wuxuu diyaarnaa shis cusub oo ninka uu ka siixo barcelona xali 3 gol baa lagu dhuftey kuman hata waxa loo soo qoray boor lagu leeyahay kuman out ayaa durba lagu bilaabay ninka runtii mid kale kuman wuxuu ku jawaabay yani uu ku ximaamatay oo qiil ka dhigtay kari waxan haystay buu leeyahay runtii saddex ciyaar yahan bisbaan haystay oo weeriyahan ah oo doorasho kale maan u haysan buu leeyahay xilli garoonkii uu ilma ka wada dhigay saxaafad isbaana waxay leedahay Barcelonadan waa Barcelonada ugu liidan ugu tacbaansan Barcelonada waxay leeyeen waa koox yar kooxda ugu yar beelin sanadka jabli ugu ciyaarta hatta young boys iga kay kuwana ka xun lagu leeyeen micna sorry ya qayceeba ka dhacday erayga ilma inay baashin noqoto xaliyan ku sheegan diqiirka waxaan ku yiri nimankan waa xoy waxay ahaayeen koox ilma bay ahaayeen saaki markan soo inuu soo kala qaadina saaxiibtu bay waxay leeyeen waa kooxda ugu tabarta yar waa koox yar bay leeyihiin gabi ahaanba kooxda kubadda cagta Barcelona kooxaha jamliigu marka la fiiriyo waa kooxda ugu yar uguna tabartiray jamliigu bay leeyihiin Jordan Klopp isna wuxuu leeyahay caawa jamliigu maadaama gruubka midna uu ku jiro wuxuu leeyahay intan Liverpool joog waa gruubkii ugu adkaa uu leeyahay taariikhda jamliigu ee aan wajaho maadaama ay gruubkan ku jiraan Porto Atletico Madrid iyo sidoo kale Milan halka difaaca kooxda AC Milan Simon Kay uu leeyahay Liverpool uu digay wuxuu leeyahay Liverpool ay anaga Ingiriiska uma soo socono dalxiis waxaanu rabnaa buu leeyahay inaan caawo idinku wacdareen baan doonaynaa buu leeyahay runtii Milan ayaan ku laabanaysaa jamliigu markii ugu horeysay 7 sano kadib wuxuu leeyahay Ingiriiska uguma soo laabanayno inaan ma taqaana baashaal aan u imaanayno Van de Beekna waxay jamaahirtu ma yiraahdo ba ku maadsanayso waxay leeyihiin xataa taageerada garoonka soo galay ayaa ka banig ficnaa ilaa taageerada tu soo galay aw cabaar cilcilnaayo micnaa waxay leeyihiin ninka kan xataa wax ma ka sameyn garoonka bay leeyihiin taageeraha garoonka xali soo galay ayaa xoogaa yar arkaali kaal qabanay bay leeyihiin kaas xataa ma gaarabay halka jadon xali uu ka carooday runtii in waqti hore la bedelo maadaama wayn bisaa ku ciyaarta red card laga siiyay ma oo red card la siin ka taa iyo ka tirka goor la bedelo halka Jamie Carragher ku maadeystay Neville oo wuxuu soo galiyay bartiisa ninka Liverpool uu ciyaari jiray Jamie Carragher indhaha haysta wuxuu soo galiyay Neville indhaha haysta oo ka yaab guldaradii ku dhacday Manchester Liverpool iyagu ku maadsanaya United Berlin still baryahan xanuun buu la dhibaatoonayaayo gabadhiisu waxay leedahay aabahay wax xanuun waqti xanuun weyn ma hayo mar dhaw isbitaalka ka soo baxay guriga ku soo laabanay baryahan Berlin intee loo wadaa isbitaalkiisa waa batay halka Yuri Tillemans uu qirtay inuu doonayo in ma taqaana uu ka faa'iideysto fursada ugu imaanaya kooxaha kubadda cagta Barcelona Real Madrid iyo United inkastoo uu sheegay Real Madrid inuu hadda Leicester ka tirsan yahay balse wuxuu leeyahay waxa dhici doona mustaqbalka ma sheegi karo ninka albaabada uu furtay uu leeyahay inuu ku biiro kooxaha ka weyn nabadgelyo ciyaarii waa naga inta